wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray xarumaha jaamacadda ummadda ee magaalada Muqdisho. Umar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. xarunta dhexe ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed iyo xarunta qaybta culuumta iyo tiknoolajiyadda ee jaamacadda ummadda ayuu maanta kormeer ku sameeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyadoo ay wehelinayeen gudoomiyaha jaamacadda ummadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda waxaana ujeedka kormeerka uu ahaa inuu soo qiimeeyo sida ay u shaqeyso jaamacadda wasiirka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ummadda ayaa mid u booqday fasallada jaamacadda oo intooda badan ay daraasad ka socotay wuxuuna wasiirka ku dhiirigeliyay ardayda inay waxbarashadooda sii wataan ayna muujiyaan dadaal dheeraad ah gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed professor maxamed axmed jimcaale ayaa sheegay in kormeerka wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare uu ku sameeyay xarumaha jaamacadda ummadda maalin kadib markii uu xilka la wareegay ay tusaale wanaagsan u tahay muhiimadda wasiirka uu siinayo kor u qaadista jaamacadda ummadda aad iyo aad ayaa mataqaanaa noogu tahay dhiirigelin meesha ugu horreysay oo ka mid ah waxbarashada guud ee dalka khaasatan wasaaradda waxbarashada hay-adeeda kala duwan inuu jaamacadda ka soo bilaabay aad iyo aad ayaanu mataqaanaa uuna faraxsanahay ugana mahadcelinaynaa arrintaasna waxaanu qaadanaynaa inay tahay muhiimad gooni ah oo wasiirku uu siinayo jaamacadda ummadda oo ka mid ahaa waagii jaamacadda la aasaasayay raggii jaamacadda wax ka joogay wasaaradda waxbarashada wax ka joogay inuu ka mid ahaa haddana maanta wasiir ka soo noqday marka bal inuu liis ku arko wixii intii uu ka maqnaa qabsoomay inuu liis ku arko waa aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydii iyo macallimiinteena mataqaana oo arko maanta waxa meesha lagu hayo Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ayaa bogaadiyay maamulka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed isagoona wasiirku ballan qaaday in uu mudnaan gaar ah siin doono horumarinta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed hadda waxaan rajaynayaa in dadaalka ay soo bilaabeen iyo waxaan ku sheegaa dhismaha jaamacadda dariiq u soo mareen oo xoog leh iyo juhdiga ay soo bixiyeen oo meel wanaagsan ay wax keeneen in ay sii kaxeeyaan rektorka iyo tiimkiisa annagana xaggeenna waxaan rajaynaynaa in aan ku sii caawino oo aan kala shaqeyno dadaaladooda ay keeneen oo khaasatan xagga tayada waxbarashada Umar Xasan Cali TV-ga qaranka Soomaaliya Muqdisho